qurmaan wixii la qariyaa way qurmaan soo dhawaado maasha allah war murtiyeed ayaa idii hayaa gabar masaakiina masaakiin oo waxba aan galabsan oo ma aragtay reer miya hore baadiyo haddana dhimirka looga jiro waalan baa inta la kufsaday oo isbuuc dhan la haystay isbuuc dhan ayay haysteen inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun aan leeyahay isbuuc dhan ayay haysteen magaalada garacad magaalo xeebeedka garacad ciidamada budlaana sidaa yeelay isbuuc dhan ayay waxay ku haysteen dalaad duleedka magaalada ay ku haysteen war miyaanaan dhiig lahayn war miyaanaan dabnimo lahayn war miya maxay tahay cuqubada soomaali dul saaran maxay tahay gabar maskiina oo dhimirka looga jira haddana qof miir qaba aan ahayn gabar maskiina oo dhimirka looga jira oo qof miir qaba aan ahayn oo isbuuc kaamila magaalada xeebeedka garacad deegaan garacadka lagu haystay oo marka ay breles ay noqotay ay bannaanka usoo tuureen laa ilaaha ila allah muxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam waa wax aad iyo aad looga xumaado inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun waxa weeye maanta ciidamada difaaca puntland waxa ay ku kaceen wax loo dul qaadan karo ama la dhagaysan karo ama qof walba oo damiir iyo dhiig la ka aamusi kara ma aha soomaaliya ii sheer gareeya siday dadka madaxda ay u gaadho dadka muslimiinta mu'miniinta ay u gaaraan qof walba dhiig iyo damiir la uu u gaaro hala ii sheer gareeyo waxa weye halkan waxaan kala hadlayaa odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada ku sugan deegaamada ay degaan deegaamada puntland degaan xeebeedka garacad ilaa jiriiban ilaa gaalkacyo inta u dhexlaysa ilaa burtila meelaan dhaafaya ma lahan gabadhaa maskiinta ah ee dulmanaha ah ee dhimirka looga jiro maskaxda aan lahayn nimankaa ku haystay 7 cisho iyo 8 cisho inta u dhexlaysa oo mii iyo magaalo meel walba laga raadiyey iyadoo brelasiya laga helay maxaa la yidhaahdaa magaalada korkeeda maalinta dambe war nimankaa maxay yihiin war nimankaa maxay yihiin maysan islaam ahayn war maysan islaam ahayn maysan dhiig iyo damiir iyo dadnimo aysan lahayn gabar maskiinoo waalanoo madaxa looga jira ay intaas ay sameynayaan ninka taliyaha oo ciidanka wata oo yidhi $20 baan ka soo goynayaa $3,000 baa usoo goynayaa gabadha 3,000 waryaa maxay tadhaa nimankii baa lagaaga baahan yahay oo wallaahi haddaadan keenin nimankaa haddaadan keenin wax daran baa cilaaminaynaa ogow qaadan mayno 3,000 qaadan mayno wax u dhigmana la qaadan mayo waxa weeye waxa la yidhi ushi walaalkaa ku dhacdaa gumadkiisa aduu ku sugayaa anigu qurba joog baan ahay ana haadee ma xuma anigu deegaankayga waan jeclahay berri inaa u laabto hanti aan ku yeesho aan dego oon ku nasto oon maskaxda igu qodo ilmahaygaan ku korsadaan rabaa war ma gabadha gabar aan dhali karo 15 jira maanta marka aad kufsateen intaa nimankiina intaa leego 10 nin ka badan maaha 8 nin wax loo dhiga maaha 10 nin way dhan yihiin nimanka gabadhaa kufsaday oo haddana wax ka hadla iyo wax ka dhiidhiya aysan lahayn oo markay yidhi $20 baa iska soo aruurinaynaa oo waxaan siinaynaa gabadha daawaha looga dhigo laa ilaaha ila allaahu muxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam war ilaahay ka cabsada nimankaasoo ilaahay ka cabsada dowladda puntland waxaan ka codsanayaa nimankaa tilaabo sharciya oo ku habboon inay ka qaado oo islaantinimada loo eega gabadhaa maskiinta ah war reer puntland oo kaca wallaahi cuqubaadi ku soo socoto waa gabar yar oo 15 jira waa gabar yar oo 15 jira oo 7 bri lagu haysta magaalo dusheeda warmiinaan damiir lahayn iyadoo brelisa lasoo sitaa dhulka lasoo dhiga lasoo tuuray miinaan damiir lahayn warmiinaan awlaad dhalin miinaan ilaahay ka cabsanaynin miinaan ilaahay ka cabsanaynin 7 cisho gabaraad haysateen 7 cisho ugiiraan 5 liniina ku haysateen oodhowna magaalo dusheedaad ku soo tuurteen laa ilaaha ila allah muxamedan rasuulullah laa ilaaha ila allah muxamedan rasuulullah wallaahi oday hadlay inuusan jirin oday damiir loo hadlayaa inuusan jirin oday damiir loo hadlayaa inuusan jirin
حمد الله إلهي بان نوع عرانة يبدها نوغو صفر ميا هدان سيدا كوا مسني إلهي بان نوع عرانة بدها سان نوغو صفر ميا بدها سان نوغو صفر ميا وردول كان نلقوا أيو نلقريريا وريلاهي كعب صدا وريلاهي كعب صدا قبدا حتى إذا الله صدري ما أنت وحد لأوي ما أنت وحد لأوي الله على الحمال قبر يرى مسكين ورير مية ورير مية انتي شن يطبنن كبضن سيدا حتى الله يشيك سبحان الله واسي حموان هرد ديوان لديوان هرد ديوان لديوان الما هي قحتوا إلي يا بي أحاكو قد عيلين ويا ما أنت الله برارة نيسا waxaan la baroranayaa gabadha maskiinta gabadha maskiinta inta la kufsaday oo la maaragtay ilaa ay hadda meeshii wax lagu yeeleeyay bay taagan tahay bay fadhida ay jiifta meeshii wax lagu yeeleeyay wax soo qaaday oo dhaqtar keenay malahan wax soo qaaday oo dhaqtar u soo gudbiyay malahan la ilaaha illallah muhammad rasuulullah war ilaahay aan ka cabsanno war ilaahay aan ka baqno war ilaahay aan ka baqno ilaahay aan ka xishaano oo ummadiisaan u dayno war nimanka maysan damiir lahayn maxay yihiin insaan maysan ahayn insaan maysan ahayn niman haystay niman haystay niman haystay gabadha maskiinta haystay niman gabadha maskiinta haystay niman gabadha maskiinta haystay toddoba cisho haystay niman gabadha maskiinta toddoba cisho haystay laa ilaaha illallah muxammad rasuulullah sallallahu alayhi wasallam soomaaliya fiidiyowgayga qofkii arkaha sheer gareeyo aniga waxaan hadda mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanayaa wax garadka reer Putland oo dhan oo hali ka maqneen aawa haweenkaygii reer Putland meeye aawa haweenkaygii reer Putland meeye aawa haweenkii soomaaliyeed aawo soomaali meeli soomaaliya dhibaatada meeshaan taagan maalin walba gabar yaroo maskiina niman duqduqoobay intay isku feereeyaan oo maaragta waxay doonaan ay ku suubiyaan oo qofka hadashaasa aysan lahayn laa ilaaha illallah anna muxammada rasuulullah sallallahu calayhi wasalam soomaaliyay waa go'no waa dhammaane soomaaliyay waa go'no waa dhammaane maanta waxay igooysiinaya maanta waxay igooysiinaya iga calool xumee waxay tahay gabar yar gabar yar gabar yar oo 15 jira inta la kufsaday oo deegaankii meeshii lagu kufsaday ba ilaa iyo hadda ay taallaa dhaqtar lama geynin markay bareelas ay noqoto koomo ay gashay gabadhu markay koomo gashay bannaanka usoo tuureen bal intaan naxariis darada intaan la eg bal eega naxariis darada intaa laeg bal war ciidamada anagu dooni mayno balaaya ha difaacdo balaaya ha idin difaacdo balaaya ha idin difaacdo ciidamada dooni mayno deegaanka ha ka dulkaceen ciidamada dooni mayno deegaanka ha ka dulkaceen war madaxda Putland ay ka hadla dhibaatada maanta taagan ka hadla war rag baa tihiin wallaahi owlaad baa leedihiin owlaad baa leedihiin gabadhiinay ku imaanaysaa haddaysan ku imaan gabadhiina gabadhay dhashay ku imaanaysaa ilaahay baan ku dhaartay maanta waxa looyo la barootay waxa looyo la barootay nimanka intay saarunsadaan dhahan waan waan faatixan ku dhammaynaynaa soomaaliya faatixadu maxay tahay gabar la xumeeyo la kufsaday oo toddoba cisho la haystay mafaatixaa la qaataa ii sheega qofka markay isdagaalaan oo dhiig isakeen oo laysdaqraa faatixa la qaataa ma gabo toddoba cisho la haystay oo meel sandaqada ay ku haysteen magaalada korkeeda meel sandaqada ay ku haysteen oo magaalada korkeeda ah ma waxaan qaadanaa mafaatixaan qaadanaa laa ilaaha illallah muxammad rasuulullah sallallahu calayhi wasalam ana hadal ku dhaarnaa ku dheeraan mayo saarnaanna mayo hadalna saarnaan mayo wallaahi oo billaahi haddaanaan tan ka dhiidhiin reer Putland oo reer gaalkacyo iyo reer jiriibano iraa burtila Putland oo dhan waa diinaan kan ka dhiidhiin wallaahi cuquba idiin taallo hooyo walba haddaysan ka kicin gabadheeday ku imaanaysaa nafsiga maanta taagan gabadheeday ku imaanaysaa aanu hadal ku dheeraan mayo mana doonayno nimanka ordayo leh kala ordaya xataan doonaynaa nimanka in lasoo istaajiyo maxkamad lasoo istaajiyo oo sharciga ay leeyihiin lagu qaado baa doonayaa insha allah wacba allah aruurinaya $20 baa ciidan laga goynayaaba ku leeyahay ma doonayno ma doonayno ma doonayno ma doonayno ma doonayno
in maaragtay inay maaragtay lacag laga aruuriyo oo $20 ay sheegayaan gurigaaga geyso ilaahay waxaan ka baryay gabdhaha kuu jooga midba maalin ay kaa kufsadaan ciidamada aada hoggaanka u tahay ilaahay taasaan kaaga baryay madaxda budlaan waxaan ka codsanayaa oo madaxweynuhu u sarreeyo waxaan si sharaf leh uga codsanayaa inay maaragtay arrintaa farageliyaan mudane cabdiweli maanta gabdhaad leedahay gabdhahaaga maraykan baynala joogaan maanta gabdhaad leedahay maanta owlaad baad leedahay mudane cabdiweli gabadhaa maskiinta 15 jirka garacad lagu kufsado ciidamadaad budlaana u dirtay garacad u dirtay ay ku kufsadeen inaad ka hadasho ood soo faragelisa arrintaa hoos u eg arrintaa hoos u eg oday masaakiin oo reer miya iyo cid masaakiin oo reer miya ay ku dultunteen waxaan doonayaa in arrintaasi hoose loo eego dhalinyaro ay kaca meeda dhalinyaradii firfircooneed meeda meeda dhalinyaradii firfircooneed meeda gabadhaa u dhiidhii xaqeeda maanta banaanka usoo dhiga nimankaa jeelka igu soo aruuriya nimankaa xabsi igu soo aruuriya nimankaa islaamtinimo iyo muslimtinimo hadday jirtaa nimankaa hala soo qaqabta hala soo xiro nimanka odayaasha oo sheegaya waanwaan baa ka qaadanaynaa waanwaan ma doonayno ma doonayno waanwaan ma doonayno waanwaan nimankii waa in lasoo qaqabta weeye xaqa lasoo marsiiya maxay tahay $20 baa laga soo aruurinayaa ma ayuutaa lagu jiraa gabadhi ma ayuutay noqotay subxaanaka yaa cadiim ilaaw ilaahu sasuulka qiyaama nagu soo bixin soomaaliya fideogeygaa ninkii arkaa sheer gareeyo beenbeen waa sheer garaysaani fideogeygaa run u sheer gareeya wallaahi billaahi maanta dhiida iga taagan tahay ma seexanin mooyan ma harsanin dhiida iga taagan tahay madaxa dhan baa iga weyn maalmahaanoo dhan murugaa la fadhiyey bal aadna xoogaa horta inaad nafiso bal aad nafiso bal murugaan la jiifay murugaan la fadhiyey waxaan ka xumaaday ilmo yar gabdho yar baan leeyahay waxaan ka xumaaday beri haddaanta in gabdhaygi sidaa loo kufsado haddan odayaal inta yimaadaan yidhahdaan faatixadaan ka qaadano mama waxaa saaba hooyaa dhashay hooyaa dhashay saani hadda u dareemaya u dareemaysaa xanuunka aabbaa dhalay aabbaa wadatiin kuwa hadday fiirsanaya kulligiin aabbaasiin waayaa ugu dhiidhin laadiin waayaa ugu xumaan laadiin waayaa ugu kicin laadiin soo aabu ma tiidin intiina hadday fiirsanaya xataa soo aabbayaal ma tiidin soo hooyaal ma tiidin oo waal ma tiidin miinaan dhalin 9 bilood si jira caloosh kumiinaan soo sidin todoba cishinimo waaweyn intay kufsadeen haddana magaalada salaadkeed u soo tuuran soo ilaahay ka cabsi ma jirto laa ilaaha ila allah muxamada rasuul allah ilaahu sa qiyaamiin u soo bixin soomaalida maxaa haysataa la leeyahay soomaalida maxaa haysataa la leeyahay soomaalida amarkaana haysta amarkaana haysta amarkan soomaalida amarkaana haysta soomaalida amarkaana haysta wallaahi billaahi maanta waxaan la ooyayaa oo la barooranayaa calool xumada meesha taalo maanta waxaan la ooyayaa oo la barooranayaa calool xumada meesha taalo gabar yaroo maskiin inta la kufsado oo adan la yiraahdo ha laga qaato faataxa ha laga qaato ama lacag waa $30 nimankii kufsaday baa la yiraahdaa $30 lakaga soo aruurinayaa la ilaha ila allah muxamada rasuul ullah codkaygu waa inuu meel leer gaaraa codkaygu waa inuu meel gaaraa haddaan dumarnahay dulmanaanahay dumar haddaannahay waan dulmannahay wallaahi maama milyuun aan la yaabee oo le bubtaa ku hayso oo le waa dulmannahay beenbaa waa dulankan way dulanka aad iyo aadaa u dulmannahay runtay kaadashaa maxaa afka u qabataa runtay kaadashaaye saana inta loo dulmo gabdhaha masaakiinta loo dulmo haddana waxaan yidhaha faataxa ka qaadanaynaa faataxa ka qaadanaynaa bay yidhaahdaan qofkii dulmanaa tobaniyo odayaashoo dhan baa usoo baxay shiiqyaashoo dhan baa la hadlaya maa milyoon markay hadashay tiraa waa lay dulmo waa lay kufsado saanaa la yeelay oday walboo masaajid intu soo qabsado makarfoonka goo dhaaqaatu wuxuu leeyahay naayaa ka dhex bac miidiya waa dhibaatadaan oo kale gabadha maanta ka hadashaan gabadhaa maskiintaa la kufsaday baa ka hadashaan oo xaqeedii la duusiyo iyo $20 aan nigii soo aruurinaya alla ka cabso miidaan lahayn maan la karayo madaxi dhan baa yacanuunayaan iyo dhanaa madaxi yacanuunayo waa daryaamayaa maan la karayo soomaaliya ii sheer gareeya ii sheer gareeya madaxda budlaane gaara dhalinyarada budlaane gaarta ii sheer gareeya dhalinyarada budlaane gaarta ii sheer gareeya ummadda muslimiinta axdaaibka oo dhan
damirku uu ku jira hagaara iyo shaar garaaya iyo shaar garaaya insha allah. Gabadhaasna waxaan ugu ducaynayaa dhibkeedu inuu ilaahay dheef uga dhigo. Gabadhaan waxaan ugu ducaynayaa dhibaatada soo gaartay ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka booga dayo. Wabilaahi tawfiiq, qeyr baa idiin rajaynayaa in gabadha xaqeeda fiidiyooga fiidiyooga xigaan oo qorsanay oo faraxsanaa idinka doonayaa. Madaxda Putland, dhalinyarada Putland, dadka Putland, Soomaaliya, fiidiyooga fiidiyooga xiga farxada idinka doonayaa insha allah. Gabadhii oo isbitaal la keenay oo dhakhtar la keenay oo xaqeeda loo soo biciyaa idinka doonayaa insha allah. Gabadhu meeshay taalo dulaadkay taala laga soo qaado, baadiyay taala laga soo qaado, ragga meesha ku haysto oo u diiday dhakhtar in loo soo qaado. Ha naceebaynina ku leeyihin, maceeb baa idiin dhiman ilaahay dabarta idinka qaada, maceeb baa idiin dhiman, maceeb baa idiin dhiman. Gabadh maskiina intan ilku hor xoogay oo hortiina hoostiina lagu kufsado lagu xoogay oo haddana ilaa hadda wax dhakhtar usoo qaada aysan jirin, ceebta idiin dhimanaad ka dadanaysaan maxay tahay? Laa ilaaha ila allah muxamada rasuulullah. Fiidiyoogu waa ku dheeraado naay gariiray, wallaahi billaahi ma hadli karayo, waan daalay, qalbigaan ka daalay, maskaxdigaan ka daalay, anigoo dhan wallaahi hurda ma helay. Sida gabadhaa la igu soo sheeg, konton nin oo ciidanaha lagu yiri, war xaggeebay ka dhacday? balaayi wixidii ilaalisay ilaalkiinana doonmaya, duleedkeeda nooga kaca. Gabdhaha iyagiibaa saa u kufsanaysaan, gabdhaha iyagiibaa saa u bahdilaysaan, ilaalkiinana dooni mayna, magaalada nooga dul kaca. Wallaahi billaahi ma aqaano saan ahay, ma garanayo. Madaxa saa ii daryaamaya, quluubtibaa saa ii waalanaysa, quluubtibaa ka gubanaya. Marka ilaahay idankiisa qeyr badan baa idiin rajaynayaa. Soomaali meelay joogta qeyr badan baa u rajaynayaa. Waana idin wada salaamay Soomaaliyay, maama milyuun ha la taageero. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi dhibbana wey, gabar walba oo dhibbana ah inay meeshaa soo istaagtan, hadhowna odayaashu ay yidhaahdaan iyo wadaadada iyo culimada, maxay saa ula hadasho, may xishooto? Hadda waxun lagama sheegin, waa kuwa gabdhihii aad nagu akufsanaysaan habeen iyo maalin. Marka insha allah ma garanaysa usoo qabto, garan maya. Ilaahi subxaanahu watacaala marka ilaahi subxaanahu watacaala iimaanka iyo qaatumada ha nagu sugo. Soomaaliya fiidiyoogeyga ii sheer garaaya oo Soomaaliya waxaad samaynaysaan insha allah. Soomaaliya waxaad samaynaysaan fiidiyooga ii sheer garaaya oo qof walbo islaantino. Soomaaliya fiidiyoogan ii sheer garaaya oo maaragtay Soomaaliya fiidiyoogeygan ii sheer garaaya oo ha gaadho qof walba oo islaana oo islaantinimada ay ku jirto oo dhiiggi iyo damiirka uu ku jiro oo danqanaya ha gaaro insha allah. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waana ka baxayaa ku dheeraan maya, wallaahi ma hadli karayo. Madaxa dhan baa saa ii waalanaya, ma hadli karayo. Waxa weeye dhibaatada meesha ka taagan oo aan la doonayna in laga hadlo, aanan la doonaynin in laga hadlo, aan la doonaynin, waa wax aad iyo aad u fool xun weeye, waa wax aad iyo aad u dhibaato badan weeye, waa waxay annagoo dhan maaragtay ayna wada sugayso, haddaanan maanta ka dhiidhiin ayna wada sugayso. Marka waxa weeye gabadhaa maskiinta ah inta la kufsaday oo la farxumeeyey oo 7 cisho magaalada duleedkeeda lagu haystay, markay koomo ay gashay bay soo tuureen, bannaanka usoo tuureen. Gabadhii miyigaa laga raadiyey, cidu waa cido iska danyar oo reer miya, miyigii baa laga raadiyey oo laga raadiyey. Last time waxa laga helay magaalada duleedkeeda iyadoo koomo ku jirto, breelle soo kaleeta ah. Haddaa qofku markuu qof dhimirka qabo weye, ma hadlayso,
مشي أجانيسو ليب كذي مشي أجانيسو هذي إذا ما ذي الصاصة فليرادو كوا وحكويا ليجي ما أراني سنين كاني نين كاني نين كان ويكو ما أراني سوا إنت عني يرين لجارع ويا ما يران وكلوه وقف سبي أهو أحمد دانتو قف سبي أهو أحمد دانتو مركا وحان إلهي سبحانه وتعالى عن كبريا إنه قيرك إيقات مضو ونوافجي ونغسوغو إنه عدالة ونغسوغو إنه دولان كمانتي صومالي آي هاي ستو إنه ماركتا نغاقبتو إلهي سبحانه وتعالى تاسان كبرينا داد بالا إساقبو ما أخاني مركا إلهي سبحانه وتعالى دولان كنغاقبتو إلهي سبحانه وتعالى ما أركتي لباتتها نغيقب فيديوغا حيقا وحن دوني يا مركا كاذا فرحد أنا وفرحسن أولا سوماليا قبدي حقي ويهش إن شاء الله بإذن الله الكريم كونا ديران ميو وإذن مع سلامين يا قير بذن بإذن رجين يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله ما هذا الكريم نيرفاي حنونيا مع السلامة.